سنت کا ما تھا تکنولوجی اگر نکی برن ہویا یا حدو دیو وطب آخرو وسائل کو حیل بگادی ریسا مرکز تنائی قیب کنقو ریسا اور یہ چاہت ہے یہ مرکز تسو دویشو شرکتہ ہا اسکارسی تھا یا شرکتہ ہا تکنولوجی تھا اور ان سی مددی کوئی سو دکستانے اوتے بھی اور مرا بیحر لے کے گاڑی لیکن اور مرکز تکنولوجی تھا شرکو مرکز تاو کو قیب کنقو اما قیب ہوئی کا یشا لیکن tiknoolojiyada waxaan u qayb weyn ka yahay dhanka dawladda waayo markasta waxaan tilgeynaa in bulshada ama dadku waxay noo soo jeediyaan inaan u qaadano ee shirku markasta waxa uu taagiga saaraa ama uu markasta xoogga saaraa ee rayidaha dadka laga soo jeediyo inuu ku daro qodobada wasaaraddu ay ku darto ee qorshe sanadeedadeeda ay qayb weyn ka qaadanaysaa shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka isku xidhnaanta wada shaqaynta daneeyayaasha tiknoolojiyadda ee dowlad leh shirkada leh hay-ado horumarineed iyo hay-ado waxbarasho leh aqoon-yahanalo daneeyayaale iyo xeeldheerayaasha tiknoolojiyadda waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka qaadanno shirkan kana soo qayb galno keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay waxaan rajaynayaa shirkan ka soo baxo standardskii iyo magaranta siyaasaddii iyo horumarkii aan u baahnay ee xagga security-ga iyo sinsaarka siyo salka waramo dee masiibadii dhulka inaga haysatay baynu xal u helnayo maanta cali iyo cumar toona iskuma qabsanayaan intaasoo problem oo kale aynu leenahay iyadana rajaynayna inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddada uu socdana waxaan rajayn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii isu weydaarsan doonaan waxaanan rajaynaynaa insha allah inaan labada cishee soo socda wax badan aynu ka wada faydaysan doono ayaanka isgaarsiineed ee soomaalida wuxuu ka soo bilaabmay sida ka muuqata calaamadayada gees lo-aad iyo dabshigu waxa weeye waa horumarkeenna wasaaradduna way ku ammaanan tahay inay joogtayso qabsoomidda shirka tiknoolojigu runtii marka loo eego afrika haddaynaan wanka ahayn kulli tuuga cidinuguma haystaan umalaynaya halka aynu marayno marka si halkay dadkaasu joogaan iyagoo dowlada aqoonsila dee isuma dhowan waynu ka tagnay waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo noqotay inay joogtayso oo konferenskii afraad maraysa markii afraadna ka saartay magaalada Hargeysa ama caasimadda ka soo saartay wuxuu yidhi nin doonin wadoon dabaasha waqoon hadduu dega waa dad aakhiro sanadka maanta tiknoolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dega waa dad aakhiro inigana mid baan inii sheegayaa in yaroo naqad baan inii sheegayaa tiknoolojiyada halkana socona hab moodinay inay meel yar dhowda tahay hadal uu baan iminka wadnaayo waxaa laynaga doonayaa materiyalkan inaan ku qaadno shirarka noocani waa shirarka loogu talagalay lagu horumariyo qaybaha kala duwan ee nolosha tiknolojiga uu ka mid yahay si gaara wuxuu shirkan sanadlihii waa wada u saarayaa inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiga sanadkan halgudhega shirka waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Soomaaliland yeelato oo doodo fara badan ayay ka mid yihiin ku jiraan tusaale ahaan sidee mobaylka loo adeegsanayo xagga lacagta ammaankiisu kor loogu qaadaa ama mobile money-ga mobaylkan gacanta in lacagaha ku dirsano ammaankiisa in la ilaaliyo waxaaba qaarkood baa jira waynu arki doonaa wax kale iyadana ka mid a qodobada sidee dowladda iyo private-ka oo isugu jira ganacsatada iyo akademiga iyo dhammaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ama isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado xogta iyo ammaankeeda waxa kale iyadana laga doodi doonaa qaab cilmiya kor u qaadidda wacyiga iyo bulshada la gaadhsiiyo tusaale ahaan qofka imika link yar loo soo diraa muxuu ku garanaya inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn wax kale iyadana ka mid a waa maxay waxyaabaha saameynaya ama factories-ka xogta iyo ammaankeeda maxaa keenaya iyo qaybo kale oo fara badan
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديك كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيز أما حدق لبا إبر لبا أفرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لأ